waxa la yiri kaftan iyo kaadi faninkeer aan lagu cadaabmata hadii waxaas loo wareejiyo ambasana ira waa dinbaaba horjooga kaba ku tukada ayaa qabo mid kale iyo mid kale oo argagixisada kamida ayay naagtiisa tahay aanba ka soo tagno horjoogahaasi ayay u dhaxday una caruur dhashay maxaa kale oo halkan ka jiro tusaalana steexa maxuudiin maxamed 14 jirkeedii ayaa lagu daray horjoogaha faanka miiran kaarigii gawaarida kale rijiray waqooyiga muqdisho iyo xogsadihii magacdoonka ahaa yuusuf ciise kaba ku tukade laakiin ay geedaha ka hoos gashaa ayaa aabaheed oo argagixisaa uu ku daray nasteexo odaga aabaheed waa taaroolo hore hadda saduurka ugu jiro baqdin iyo inuu daadiyo dhiigga muslimka aabahe ayaa igu diray aabahe ayaa imaaday dhaanina ku siina nima aqaanin waxna ma barash waxii waxaas ma aan baranin inaan ku siina ayaa dhaaba waxa dhamaa ii dhaaftaanin nima aqaanin meehana leegi wada nima leegiisana amri ciddii inaan nool aadan rabaa hooyaday kaligay gabadhi iyo qabtaa inaan hooyaday la adeego u joogaanin rabaa nin hawaday waaq dhaqan aanan rabaa soonia sanaa ii dhammaaday tumeeshan camal geli rabo markaas aabe markiis ma la diidi kara ma aho ana aad marka doq aan fici waayo aan fici waayo shalay ninka aad keentay maantana saayay la wada dhig kara qotmo taasa oo waxa ay marka joogo fahmi waayo markasta uu dagaalay waxa rabo aad isiinayo iska joogay shabaab waay koob ku dhigay hada kuwaya ka imaaday ma kuwaya uu geeyay kuwaya joogay bil aniga sanad aan batooyay bil meel aan san tuu joogay marka meesha ku noolaa meesha ay aan cidiga la noolaa jiray alba aan degnaa jiray aashe maxamed xasan jabeerideeda ka soo koomid hore oo argagixisaha ayaa odaga oo khawaarij ah ku daray haddasa mid kale ayay u dhaxdaa mid hore anoo inii 14 sano jiray abii ku daray markuu ku daray abu wakiil ninkaana ku keenay inaa guursataa rabaa u dhay hayaa dhe ninkii asii u guursaday yaa arshaba waa yaa jamhad loo ahay sidii u guursaday ilaa hal wiil uu kasiiyay inuu sideed bilood jiraa iska furay hadda cunugay 2 sano iyo 4 bilood uu jiraa intaas inan hooyaday ayaa la noolaa marna inta imaanay aabe maxamed xasan barisaala magaca meesha loo yaqaan ismaaciil xasan waa kaasaa jamhad waayane dadku kuwa oo duur ku jirkaba nimca maxamuud cabdiraxmaan sugule waxay leedahay waaba iiga soo dhammaatay inaan la sii dhaqmo argagixisada laakiin madaxayga xoog la iga haysta waxaase u sii dheer in qarxyo ka dhacay hargeysa uu aabaheed ku dhintay ninka cabdikariin maxamed cismaan baa la dhahaa shaab buu ahaa mar dhow buuna noqdeen ana waxaan ku guursaday isagoo macalin dugsiga meel la dhahaa buu hoodle waxayna ahayd xilli hor 2011-kii deegaan ahaan kama soo jeedin deegaanka kismaayo ka soo jeedin oo isaaraaray wuxuu igeeyay kismaayo kismaayo markuu igeeyay waxay ugu dhahay bidlaan isagoo ku soo karay isku deegaan aan ku soo karno xag wax ku bartay isagoo yar baa la keenay buu hoodle wuxuu dhahay waxaan u noqonayaa budlaan waa la qabsan waaya kismaayo wuxuu aaday boosaaso wuxuu ii sheegay inuu galay jaamacadda bariga afrika waana arkay waqdhaqada iyo waxaas ay codsi dowladda hoose budlaan ku qoran tahay oo jaamacadda uu ku codsanayo maadaama jaamacadda baa taabacsan uu ka soo baxay oo buu hoodle ku yaalo waqti dheer kadibana kismaayo iska degeenaa 3 ciyaala u dhalan dad kalena way ogyihiin ehelkiisana way ogyihiin ehelkaygana way ogyihiin muddo kadib waqti dhow waxaan maqlay ninku inuu yahay al-shabaab uu jooga buuraha goolisi waan ku qabsaday waxaan ku arintaas lagugu sheegay way igu inkiraan nimankaas annaga colaad baa naga dhexaysay aabahay oo aniga ii dhalay qarax ku dileen waxay ku aadinay 2008-dii aabaha allah naxariistay odayaal kala nabadoonee 5 ayaa waxay u joogeen hawlo dacwo oo dad ehelo xirxirnaa iyo hawlihii nabadoonaan waxay u joogeen ma garanay xilligaas waa yaraa marka waxaa la ii sheegay inay dad xirxiran iyo waxa u dacwoonayeen kadibna waxaa la ii sheegay ismiidaamin anigu waa jooga hargeysa markaa qaraxyo waaweyn baa ka dhacay abaar 4 saacoo subaxnimo 10-kii subaxnimo markay ahayd aabahayna saasuu ku nafooyaa annakaa duuganay meydkiisii aan loo keenay allahu naxariis isaga iyo wixii islaamiy la dhintay reerkayga waan u sheegay arrinta markaan u sheegay waxaa la dhahay arrintaas soo xaqiiqa dee kuwa caddaatan iska soo fur naag ninkeeda iyadaa iska furi kartee iska soo furan dad shicib aan nahay shalay aabaheena dabas 18 cunug baan waxaan ku yiraahday oo aabahay dhalay allahu naxariisteen anigu waan soo tegay hooyaan lascaanada ugu tegay kadibna waxaan aaday jilib ninkii maqan baan tegay asagana wuxuu u soo wareegay meelaha jubooyinka ayaan salaad cabdi ayaa iyana meeshan la taagan sheegasho raqiis ah waxaa ahay qof xaasa oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga maaragtay laga maqnaa oo marmar aaday jirtay sanadaba ha u dhaxeeyaane
marka ugu dambeysay hal sano iyo afar bilood kala maqneen cunugay ugu yar saddex sano jira marka hadda dhow oo aad muddo laga joogo in waxa ahay laba bilood oo laatan biro dhiman aan xagga soo joogay waxaan ugu tagay muxuu ahay culaysi jir darteed inaan anay asaga aan kala tagno maadaama uu waxna aan ku haysan oo ilmahaygan anay u ximaan lahay garab xamaalta iska ahay oo magaaladan aan ku noolay cabdi cismaan la dhahaa sideeda u dhan waxaan cabdi cismaan faarax sideed cunuga u dhala waxna ii nool waxna ii sakhayreen ciidamada amniga ee xeebta u galay qabashada gaarigan iyo haweenkan ayay maxkamadda dhageysatay xeer ilaalinta ayaa beenisay marmarsiyada haweenka waxayse maxkamadda ka codsatay in la fuliyo dalabkooda oo ah kow inay iska diiwaan geliyaan haweenka iyo caruurta argagixisada hay-adaha amniga si buuxdana ay ula wadaagaan hay-adaha baarista macluumaadka khawaarijta ay u dhaxayaan ama inaysan ku dhex milmin bulshada ka badqabta dhaqan xumada argagixisada mudan guddoomiye anoo ka faa'iideysanayo maxkamadda maanta aan hortaaganahay xubnaha xaasaska ah ee shabaab ay qabaan ee magaalada muqdisho ku dhuumaalaysanaya waxaa looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan ama hay-adaha amniga ee isku sheegaan ee dhahaan aniga ninkaas ay qabo haddee sheegi lahaayeen hadda afartan eedeysane mid walba markii la weydiiyey kontroolka lagu weydiiyey magac beenay sheegatay xog beenana way sheegatay balse kuwa dhuumaalaysanaya weli magaalada muqdisho ku jiro iyo kuwa soo galayaba waxaa laga rabay inay xogta rasmigaa sheegaan cid xiri lahayd ma laha baarisaa lagu sameyn lahaa xogta rasmiga oo loo diiwaangelin lahaa qof walbo balse nin walbu beenay sheegeen sida ka muuqato eedeysanada afaraad ee caasho la yidhaahdo ayadana shabaab ay ka tirsan tahay aabaheedna waa shabaab ninkeedana waa shabaab sidaas awgeed magacii oo dhan waa wada qalday balse baaris dheer la sameeyey kadib waxaa la ogaaday magaceeda rasmiga ah iyo xogteedoo dhammaystiran soo ciddii shabaab ah ama ee familkeeda ee tahay ama haddee tahay xataa xaas shabaab waxaa laga rabaa inay laamaha amniga u diiwaangeliyaan war ani nin shabaaba ay qabo duurkaasoo ku maqan yahay ka dagaalamaya laakiin ani shabaab ma ihi hay-adaha amniga hay diiwaan geliyaan soo xogtoodu waa laga qoraya cid taabanaysa ma laha mudan guddoomiye bacdama aan maxkamadda hor keennay markhaatigii soo qabtay eedeysanayaashan aqoonna u lahaa mid ka mid a eedeysanayaasha bacdama maxkamadda aan hor keennay baarihii galdacwadeedka kaasoo si buuxda u caddeeyey in afarta eedeysane markii la qabtay xarunta baarista c a d la geeyey ay marin habaabiyeen hay-adihii cadaaladda kana been sheegeen wax ayaga ay yihiin iyo nimankoodii bacdama aan si buuxda u caddeennay in eedeysanayaashan ay qabaan horjoogayaal ka tirsan khawaarijta waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa weliba si xushmad le uga codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay maxkamadda waa mahadsan tahay qareenka ayaa u sheegay garsoorka inay qasban yihiin haweenkan sidoo kalena ay waajib ku tahay adeecidda nimankooda haba iska ahaadaan argagixiso diinta u qalloocsaday sida u danta ah koofarta inaa soomaalida waxay tidhaha waa liqaba aqaan waay naagta haddii la qabo sax ninkeedii waa qasab waa inay u tagtaa sharciga faraahid rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii qof bini aadan loo sujuudaayo naagaa dhihi lahaa iyo ninkaada u sujuud marka naagta haddii la qabo oo la xaqiijiyey qabaasha ay tahay dembi kale aysan lahayn waxay ahayd baaristaas iyo eedeedina maanta maxkamadda la horkeena ma ahayn baaris ku filna ay ahayd hay-adaha amniga ay u samaystaan dhaqdhaqaaqeeda ay la socdaan ay diiwaan gashadaan si kale in la wajaha ahayd maadaama wax dembi ah oo lagu soo saaray aysan lahayn maadaama nimankii ay dhibaata sheegteen nimankii qabay ay soo wada tageen ilaa ayaan maahane intii kale ay garoobin yihiin maanta xafiiskaa la rabay inay dabagalaan ayagaa mas-uulka ah maxaa yeele xafiiska oo mas-uul ka yahay xeer ilaalinta magaceeda agoonta naagaha garoobta ilmaha yaryaroo agoonta curyaamiinta waxaasoo dhan xafiiska xeer ilaalinta mas-uulka ah hadday ogaadeen gabdhii inay garoobi yihiin waxay ahayd inay tixgelin ku sameeyaan xiriirka ay waxyeelaan ayaga naftooda ay ka dhigtaan silsilid ay u maraan nimankaasii loo heli lahay maxkamadda sharafta leh gabdhahaas maadaama loo keenin wax adeen ah loo keenin qodob
كي لو سو ايدي او لو سو ايدي او شباب نمدا هنا اي هور محكمه دورتيد اي كعدا ويسي ايغن اي سقرنن شقنا اي كلهن مسافرين اي اهين محكمه دو حكا عسرنا كعسنا قاصتا قبل هاس ان حرج دود لسيو لو فيريو قضبك 122 خيرك حبك عقابته سوماليا محكمه شرفت له وما حسنت فدغان وحا شو خري غاشان لسر حسن علي نور شوته gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhageysiga garmaqalka dhanka ka aha eedaysanayaal nasteexu muhiidin maxamed ayaan salaad abdii xasan nimca maxamuud abdirahmaan iyo caasho maxamed xasan bariise intaas ayuu ku dhanyahay maxkamadda ayaan go'aan ka soo saareysa fadhi waanu xireen abdul qadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho